السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا برامج كتحناها هاي برشادة داوينكا فارماكولوجيكا قيبتان إن شاء الله وقيبتي أفراد وحين أقها اللي دونا مقعد بحين تداودة أما وحلو يقانو نومين كليجا قيبتي قد بيسا إيا زدحاد وحين أقصو هذا اللي استعمال كداودة إيا ولبا حببك لو استعمالي كرو داودة إيا ميلها لقا قادن كرو قيبتان وحن كوي قدونا مقعد بحين تداودة داوك استوح أي ليد هاي إن صدح مقع مقع كوباد وحلو يقانا كيميكال نيم مقع لباد وحلو يقانا كوميرشيال نيم أما تريد نيم أما براند نيم مقع ستحاد وحلو يقانا جنيريك نيم هدبا أي أينو إيغنو ميدول با وحو أتاقين هاي كيميكال نيم ومقع أي أتاقان تهاي كيميكال أي داودة كسميسان تهاي تريد نيم ومقع أي ولا بحضو شركة داودة سو صاريس أما ومقع لو بحيو كنينيقا هاد بشركة دا سو صارد كنينيقاس جنيريك نيم وإن داودة لو بحيو مقع لإسلاوة ضيقانة دونيد أوردن مقع نوعانا وحالقا سو دراندريي كيما كذا أي داودة كسميسان تحي سهل أهان هاد مركات فرمسي كتونا نيسيد كنينيقا لو يقانو إن أسبرين aspirin magacaas aspirin waa generic name waa magac la isla wada yaqaan dunida oo dhan waxaana laga soo dhandhiriyay kiimikada ay daawada ka sameysan tahay laakiin aspirin magac kale buu leeyahay kali waxaanu naqaanaa magaciisa good ahaan dawooyinka markii aynu farmasiyasha ka soo gadanayno magacyada aynu ku soo gadanno dawooyinka magacyadaas dhamaantood waxaa loo wada yaqaanaa generic name لكن waxaa jira magacyo kale oo qorsoon oo aanu anagu adeegsan oo kala ah chemical name iyo trade name chemical name iyo trade name badanaa lama adeegsado sababtoo ah chemical name na waxa weeye magaca kiimikada daawada laga sameeyay trade name na waa shirkada soo saartay kaniinigaas marka sidaas awgeed baynu waxaanu isticmaalnaa magaca laisla wada yaqaano dunida oo dhan ee laga soo dhandhiriyay kiimikada daawada laga sameeyay generic name na waa generic yani magac ganacsiyeed magaca daawadaas lagu gado ama lagu iibiyo marka daawo kasta oo farmasiga laga soo gadanayo magaca aan ku soo gadano waxaa loo yaqaanaa generic name daawo kastana saddex magac bay leedahay laakiin labada magac ee aan soo sheegnay oo kale lama adeegsado tusaale ahaan haddii aynu soo qaadano kaniiniga aspirinka magaciisa magacan aspirin sida idin sheegay waa generic name haddaba waxaa jira loo magaco kale ay leedahay haddaba aynu eegno chemical name-ka aspirinka leedahay waxaa la dhahaa acetyl salicylic acid trade name-ka ay leedahay ama shirkadda soo saartay magaceeda ama commercial name-ka ama trade ama brand name-ka saddexaas magac waa isku mid haddii aad maqashid trade name commercial name iyo brand name saddexaas magacba waa hal wax bay ka hadlayaan marka commercial name-ka ee aspirinka waxaa loo yaqaanaa dispirin haddaba aynu eegno qiyaasta laga qaadan karo daawada ama qiyaasta sida aynu ognahay daawo kasta waxay leedahay qiyaas laga qaato qiyaasta haddii aad ka badisid iyo haddii aad ka yareysidba xanuun bay kuu keeni kartaa ama waad ku xanuunsan kartaa haddaba waxaa jira afar qaybood ama afar qiyaas oo daawooyinka ay kala leeyihiin waxaa jira wax la dhaho minimum therapeutic dose waa qiyaasta ugu yar ee laga qaato ama laga isticmaalo daawada maximum therapeutic dose waa qiyaasta ugu badan ee laga qaato daawada normal therapeutic dose waa qiyaasta daawada laga qaato ee dhexdhexaadka ah yacni wax dhexdhexaada oo average ah aan badneyn aana yareen toxic and death dose waa qiyaasta daawada ee lagu sumoobo ama lagu dhinto marka haddii aynu si fudud u sharaxno kaniiniga madaxanuunka haddii aad maalintii ka qaadatid wax ka badan hal xabo oo kale ama aad iska bedisid waxaa laga yaabaa in aad ku sumowdid marka kaniini walba ama daawo walba waxay leedahay qiyaas oo dhakhtarku marka uu kuu soo qorayo kaniini ama sharoobo wuxuu ku leeyahay intaas ka qaado marka taas oo ka tarjumaysa intaa haddaad ka badisid waad ku xanuunsanaysaa intaa haddaad ka yareysidna xanuunkii laguu siiyey sidii la rabay ugama bogsanaysid marka daawo walba waxaa fiican qiyaasta dhakhtarka uu ku dhahay ka qaadinaa ka qaadatid
si aadan aysan aad hadhowti dhibaato aadan kala kulmin. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in dhexdhexaad laga dhigo, inaan layska badin, inaan layska yareen. Noocyada daawooyinka ay saameynta ku sameyso jirka, daawo kasta markii la qaato jirka saameyn bay ku sameysaa, saameyntaasaa kala duwan. Haddaba waxaa jira noocyo kamida saameynta daawada ay jirka ku sameyso. Waxaa jira wax la dhaho therapeutic effect, waa saameynta kala duwan ee daawada ku leedahay jirka. Hal daawo ayaa jirka ku yeelan karta saameyn kala duwan. Tusaale ahaan, aspirinka waxaa loo adeegsadaa in lagu daweeyo qandhada iyo in uu yareeyo xinjirowga dhiigga. Side effect, iyadana waa daawadu waxay leedahay dhibaatooyin aan la filayn, mid aan waxyeelo lahayn iyo mid waxyeelo leh. Yacni daawo kasta waxay leedahay saameyn ama side effect baa jira ay daawo kasta leedahay. Saameyntaas waa mid waxyeeladeedu ay aada u tiro badan tahay iyo mid waxyeeladeedu aysan zaa'id ahayn. Tusaale ahaan, irbada loo yaqaano penicillin wuxuu sababi karaa shoog ama shoog lama filaana, ama xasaasiyad qofka inuu haddii uusan horey u qaadan jirin. Dadka waxaa jira irbadaas dad qaar ku qaba xasaasiyad oo haddii ay irbada qaataan uu jirkooda ay alerti ku kacayo. Marka daawo kasta waxay leedahay saameyn caadi ah iyo saameyn maxaa la dhahaa khatar gelin karta ama xaalad khatara ku sababi karta. Marka daawo walbana waxaa fiican marka hore aad qaadanaysid inaad dhakhtarka ku siinayo aad weydiisid side effect-ga ay leedahay, saameynta ay leedahay, iyo weliba waxyaabaha daawadaasi markaad cuntid, yacni haddaad iska bedisid oo kale iyo haddaad iska yareysid oo kale yacni kugu dhici kara. Toxic effect baa jira, saameynta sumowga waxay kordhaan muddo dheer oo loo qaato daawada. Tusaale ahaan, yacni daawadan haddii aad in badan aad qaadanaysa, masalan tusaale ahaan oo kale, dadkeenu waxay aada u isticmaalaan kaniiniga madax xanuunka oo maalintii waxaad arkaysaa qof 5 xabo cunaya, maalin qura qof 5 xabo kaniiniga oo madax xanuun cunaya. Waa tusaale ugu fudud ee hadaanu soo qaadano. Marka haddii muddo bil ah aad kaniinigaas madax xanuunka ah aad maalin walba qaadanaysid 5 xabo, waxaa laga yaabaa in jirkaagii uu sumoobo, gaar ahaan meelaha dadku badanaa ay marka iska badiyaan daawooyinka ay ka sumoobaan. Waxa ugu horeeya beerka, daawo walba oo liska badiyo number 1 waxay saameyneysaa beerka, waayo waa meesha ugu fudud uguna xasaasisan uguna jilicsan haddii la fiiriyo, oo daawadu ay kimikaalka ay soo qaban og tahay ama ay saameyn ku yeelanayso kimikada ka sameysan daawada. Daawada saan la soconno waxaan waa kimikaalo iyo waxyaabo laisku tartaray oo loogu tagalay in aan layska badan layskana yareen. Waa iyada laftirkeeda baa lagu xanuunsanayaa. Daawada laftirkeeda ee aad u qaadanays inaad ku caafimaadid baad ku xanuunsan kartaa haddii aad si qaldan u isticmaashid, haddii aad qiyaasteed iska bedisid, iyo haddii si qaabka lagu dhahay u cun ama u qaado aad khaladid. Iyada laftirkeeda baa masalan daawo lagu dhahay afka ka qaado, haddii aad isku dirtid waxaa laga yaabaa weygii ama habkii loogu talagalay daawada inay kugu shaqeyso inay kuu shaqeyn weydo. Qofka markuu daawada iska badiyo oo ku sumoobo, waxaa lagu gartaa in uu lablaboodo, matag qabto, caloosha xanuunto, inuu shoog ku dhaco waa dhici kartaa xaaladaha qaar. Allergic reaction baa jira, daawooyinka qaar waxay leeyihiin oo jirka ku sameeyaan qofka markuu cuno in jirkoodii uu cuncun iyo allergy iyo xasaasiyad uusan horey u qabin isku arko. Aan la saadaalin sida daawooyinka waxaa kamid a ceftriaxone. Markii haddaynu dib ugu laabano toxic effect-ga, daawooyinka ugu badan ee toxic effect-ga sameeya haddii layska badiyo waa daawadan loo yaqaano ampicillinka iyo amoxicillinka, qalajiyaasha. Allergic reaction-ka daawooyinka ugu badan ee xasaasiyadda ku sameyn kara qofka uusan horey u qabin waa daawadan la dhaho ceftriaxone-ka. Waxaa jira drug tolerance, dadka qaar si fudud kuma gaaro daawada. Dad waxaa jira maanta oo dhan haddii kaniini ay isticmaalayaan oo qiyaastii dhakhtarku usoo qoray ay isticmaalaan in daawada aysan waxba ka tarin. Dadkaas tusaale ahaan dadka caba caanaha geela,
dadka muqaadaraadka aadka u isticmaala sida xashiishka, sigaarka, alkoholada, waxyaabahan adigu muqaadaraadka oo dhan isticmaala, jirkoodu aad uma qabanayo daawada ilaa in yacni xadigii iyo qiyaastii loogu talagalay qofkaas in looga badiyo ma ahane. Sidaa daraaddeed waa in qofka xaddi badan la siiyaa, inta ka badan yacni sida normalka ahayd. Drug interaction baa jira. Drug interaction waxaa weeye isdhexgalka daawada, marka masalan tusaale ahaan marka labo daawo la isku daro waxqabadkooda ayaa la yidhaahdaa drug interaction, isla qaadashada laba daawo. Si labada daawo ay howlgalkooda u firfircooni u yeesho, marka tusaale ahaan waxaa ka mid a marka la isku daro paracetamol iyo ibuprofen, waa laba daawo, labadaba waa laba xanuun baabi'iyaal weeye, laakiin waxaa kala duwan awoodda iyo firfircoonida jirka ay saameynta jirka ay ku yeelanayaan. Labada daawo waxaa xoog badan oo qofka hadduu uu xanuun hayo uu xanuunka dhaqso ka bi'in kara. Marka loo eego surcada ibuprofenka way ka surco badan tahay, wayna ka xoog badan tahay marka loo eegayo paracetamol, laakiin haddii labadooda la isku daro labadii daawo way isla falgelayaan, markaasna meeshii waxaa ka dhalinaya firfircoonaan iyo daawada inay si dhaqso ah jirka u saameyso oo qofkii uu xanuunka u cunay ka ba-o. Waxaa ka dhasha firfircooni badan, qofku wuxuuna dareemayaa haddii uu xanuun hayay inuu xanuunkii uu ka raystay. Insha allah maanta casharkii qaybtii afaraad ee farmakolojiga halkaas buu inoo joogi doonaa. Waa inoo qaybta xigta iyo videoga soo socda insha allah. Waxaan kaga tegaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad muuqaalka ka heshay, fadlan subscribe, like and share.